gudoomiyaha gobolka Tobnier ayaa deeq isugu jirta xoolo nool, raashin, daawooyin iyo lacag ku wareejiyey. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Tobnier, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliland ee ku sugan gobolka Tobnier, gudoomiyaha gobolka Tobnier Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani. Waxaa maanta halkan sharaf weyn ah inaanu ku wareejino ciidamada kala duwan iyo isbitaalka Maandhaye xoolo aan ugu talagalay in ay ku afuraan. Marka u horeysa isbitaalka xoogga waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 oo aan ugu talagalay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxaa kale oon halkan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Tobnier 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalay dhowrka casheeh ka hadhay Rabadaan inay ku afuraan. Saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliland ee ku sugan gobolka Tobnier iyo sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Tobnier ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay maamulka gobolka Tobnier. Mahadnaqa horeba loo sheegay, waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ilaa iyo maalintii hawshaasu bilaabantay. Maamulka gobolka hawsha xilkasnimada leh ee ay la berber taagan yihiin ciidamadooda howlgalka galay. Waxaan anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si mug leh ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta saakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay. aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Tobnier Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq xoolaha oo gaadhaysa 20 neef oo adhi kala wareegay gudoomiyaha deegaanka Balli Samater oo ka tirsan gobolka Tobnier. Deeqdan oo ay ugu tala galeen dadka ku dhaqan deegaankaasi 4 ciidanka qaranka Soomaaliland ee ku sugan jiidda hore ayaa waxaa ka gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Tobnier. Gudoomiyaha Balli Samater, waxaan keenay 20 neef adhidhan, waxaana ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Tobnier ee Burco Maxamed Raxiim. Waxa aan maanta ka gudoonay tuulada Balli Samater 20 neef oo adhi ah oo ay ugu talagaleen 4 ciidanka qaranka ee uu maaragtay gobolka Tobnier ku jira hawshiisa. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.